ogayaa cadaalada xisbiga mucaaradka ee wadani Yunis Axmed Yunis oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiyada dhexe ee sidoo kale jeelasha ku yaala Soomaaliland waxa uu ka diiriyay habka ay u shaqeeyaan iyo habka loola macaamilo maxaabiista ku jirta jeelashaasi waxa uu xaaladooda ka diiriyay 16 xabsiyo isku jira saldhigga dhexe ee sidoo kale jeelal oo ku yaala Soomaaliland sidoo kale waxa uu bogaadiyay sida uu shaqeeyaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Burco warranno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Soomaaliland warbixintu waxay u kala baxsan tahay sidan 8 tiir bay ka kooban tahay 8 tiir waxa ka mid ah cidhiidhiga saldhigyada iyo jeelasha habdhaqanka booliska la xisaabtamaanka booliska qofka xorriyadda laga qaado oo loo ogolaan qareenkiisa iyo ehelkiisa booliisku la siyaasadeeyey dadka la xidhxidha oo aan saldhigyada kuwa ku jira kuwa jeelasha maaha kuwa saldhigyada ku jiraan aan cunto helin 8 qodob bay ka kooban tahay waxaan doonayaa inaanu halkan warbixinta kusoo gudbino sidaan ognahay xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican xaaladaha khatarka ay ku jirno maanta weliba xilligan safmarka COVID-19 waxaan walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan marka warbixinteedu taasay dulucda saaraysa xoogga kaasay saaraysa in xaaladooda xaalad ka bedelan maanta ay ku nool yihiin xaalad ka bedelan loola dhaqmo oo loo nidaamiyo oo loo qorsheeyo maxaabiista ku jira saldhigyada jeelasha saldhigyada aan xaaladooda ka dayrinayno iyo jeelasha waa 16 saldhig iyo jeel bay isugu jiraan oo dalka Soomaalilandna saldhigga dhexe magaalada Hargeysa saldhigga niyu Hargeysa saldhigga iftiin Hargeysa Dolooda Hargeysa Ibraahim Koodbuur Hargeysa Maxamed Mooge Hargeysa maxaan ku yidhaahdaayey saldhigga xaafadda Berbera Wadajir saldhigga dhexe Berbera xabsiga weyne Berbera xabsiga Laascaanood xabsiga Boorama weyn intaasoo xaaladoodu maa xaalad caadiya waa xaalad aan inaba caadi ahayn waxaan xaaladoodu ay wanaagsan tahay bogaadinna jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco oo ah meelo nidaamsan oo qorsheysan oo nadaafadooduna fiican tahay habdhaqanka iyo ciidamada asluubta joogad jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliska marka xaqiiqda laga hadlayo jeelka Gebile ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay habeen ballaaran waxaan soo jeedinaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay waqtiga isticmaalkii Ingiriiska ka hor uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka loogu talagalay dadka ku xidha aan islahayn dad tiro badan oo aan lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagma qaadi karo xaaladda Berbera waa xaalad kulayla marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto la xidho ama oo dadka lagu xidhan ama la dumiyo dib u cusboonaysiin iyo casriyeyn lagu sameeyo waxaan sagana soo jeedinaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn waa xaaladiisu xaalad khatara tahay sanitation-kiisu aan fiicnayn ciriiri badan jiro dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay Cabdiraxmaan Isaaq Star TV Hargeysa